السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا السلام اي انا اصحابتا اخيارتا شرفت عليه ميش كجرت مع ميشا انت بدن لما انتين وسلام انتهين وحان دوني يا هلكن ان شاء الله ان ان كاها ظلنا وحانو قين ان اضي وايه له ما اللي قويتسوها اللي شاقي ان ويهي اعبه دلي ان فنانة دعانك اهي لدير النيروس ما قاعدان اكو شاقي امنو balse nadiira warintaas aad ugu xumaatay in markiba ay u soo jawaabtay hadda xilliga la joogo social media ayaa ma taqanay wax kastaba ayaa laga helaya markina wax loo baahnaa iyo ninkasta sidoo ugu baahan yahay waa uu ku helaya odaygu waxa uu sheegay in gabadhaasi isaga u dhalay gabadhiisana ay tahay balse markii gabadhiidana diiday dadi sheegtay dadkii la dhashayna ay sheegtay odaygii waa kan noqday oo wuxuu yiri aniga ma dhalin laakiin se ilma iga maqan oday waa yeel baanahay ilma ro baahanahay ilmahaygina way maqan yihiin marka waxaan rabnaa inaan horta dul istaagno wax yar ilmaha maqan dhowr qaybood baan kala dhigaynaa oo nala jeedno kow ilmah in de ilma adigu uu ku joogo ka ambaday la garay wax iska caadi ah way taal arag inta badan qaxil qaxay in ma taqaan uu kala fakaday laga yaabo laakiin inta badan dad badan oo Soomaaliyeed rag badan oo Soomaaliyeed yaa waxay sameeyaan waxyaabo aanan wanaagsanin u wanaagsanin ubadkooda u wanaagsanin iyaga laftooda naftooda u wanaagsanin waxaan ula jeednaa taayada waxaan ula jeednaa qofka islaam buu guursanayaa ilmu dhali ilmihi kuwaad markay dhasho wuu iska tegi marka inna dambe ninka asaga lama saarayo ilmahaasina ma soo raadinayo saasuu kaga tegi meel kale u tegey tu kale guursana labo ama hal buu ka dhalay sidii kaga tegi mar uu daalay buu ma taqanaa mid yuu ma taqanaa ku degi ilmihii iyaga ahaa aabahood aw marka lama hayo wayna ku badan tahay xaqiiqatan muxuu ahaa geyga soomaalida dad badan arrintaas sameeyey ha u badnaadaan dadka darawallada ee gawaarida wado ha u badnaadaan way sameeyaan ilmahaasi wuxuu ku koreeyaa dayacaad wuxuu ku koreeyaa aabalaan hadhow waxaa laga yaabaa in walaashii uu guursado maadaama aan la garayn ma taqanay aabihii marka qofka dhalay ilmaha oo aabaha ah dhowr cuquubo ma taqanay meesha iyada ah waa soo gaadhay kow ilmaha iyaga ah oo u dhalay daryeelkoodi baa laga rabay kow diiniya lagama hayo tacliintoodi baa laga rabay lagama hayo tacliin iyo daryeel minna lagama hayo waxaa laga rabay in ilmaha iyaga ah xaqa aabanimada in ay ka helaan waalidka aabihi kama aysan helin oo way ku leeyihiin xaqa waalidnimada marka ilmahaasi markii uu koro haddaa soo sheegatoo dhahdo anigaa dhalay oo ilmihii isku dhiig aad noqotaan ood yeelato hadhow marka adiga wejiga aad siinayso ilmaha asaga ah noo ceebu noqonaya marka ilmihii isagoo markaa dhashay aad dayacday ood ka tagtay weji aad kula soo hagaagi 30 sano 40 sano kadib marka muxuu noqon karaa aniga odayga lama hadlayo dad baad waxa maan doonaa inaan odayga aan ku wade dad badan oo arrintaasi sameeyo yaa jiro taasi baa marka ka hadlayaa wayna ku badan tahay bulshadeenna taa iyada in ilmihi intii la dayaco 30 sano ama 20 sano kadib in dib loo soo raadiyo markii aad duqowdo u baahato wax garab ku qabto u baahato wax ku caawiyo in aad tiraahdo ilma iga maqan soo raadisa marka iyada ilmihi ku koray cuqdad rafaad aabala-aan waxbarasho la-aan haddii ilmaha aad la joogto dhib iyo deef waxay qabaanba aabbahooda arkayaan wax dhiba ilmaha iyaga ma ay qabaan balse dhibkay qabaan waxaa weeye markay waayaan
kalgacaylkii aabbanimo markay waayaan, kalgacaylkii waalidnimo, aabahoodo gacanta hayo iskuulka geenayo, aabahoodo gacanta hayo dugsiga qur-aanka geenayo, aabahoodo macallimiinta dhahayo ilmihii muxuu bartay, aabahoodo mataqaana kontaroolayo, dharkii ciidda u soo gadayo, ka farxinayo, la ciyaarayo, ma haystaan ilmahan. Waa ilmo ku koray murugii walbahaar. Marka iyagoo waaweyn baa soo doonatoo tiri ilmaha iga maqan marka. Say ku suurtageli marka ilmahaas qaabkee ugu hagaagi. Ma ku hagaagi kartaa xaraanay ka tahay. Waayo kalgacaylkii maada siin adiga laftaada waalidnimada. Marka maanta adiga inaad soo doonatoo tiraahdo ilmihiigii ma u baahanahay suurtagal maaha. Marka dad badan baa waxay arrimahaasi sameeyo dhaqanna u tahay haddana aan garanaynin ilmahoodii meeshay jiraan. Hadda adduunka ilaahay waa fududeeyey social media meel kasta mataqaana wax kasta yaale. Haddii aad garanayso ilmaha iyaga ee hooyadood xaq bay iyada lafteeda kugu laheede waa in aad raadisaa wadadii aad u mari laheed. Wadadii aad u mari laheed inaad raadisa social media aad ka baafiso magacyado saddexan reerkii ay kasoo jeeday halkii ay kugu dambeysay dad baa garanayo kadib mataqaana kugu xiriirinayo ilmahagan mataqaana waad helaysaa. Laakiin markii waxaasoo dhan kaynaysa aad ka noqoto adduunkan aada israaciso dee muddo kadib adiga dhici kartaba laftaada adigoo waayeelah in aad gabadhahadiyo mataqaana gashaantay inaad dib u gursata laga yaaba maba garan kartide. Wiilkaada gabadhaada gursanayo khaladkana mataqaana adiga ayaa sameeyey oo ilmihii ismaada barin isma yaqaanan adiga ma garanaysid ilmahaadi waxay yihiin. Marka dhibaato weyn oo xaqiiqatan haysata bulshadeenna soomaaliyeed mataqaana weyn. Weli waxaan si xoog leh oola hadlayaa dadka darawallada ee gawaarida wado ee mataqaana meelahadka ku badan yahay ee meel kas intay ku dhalaan ka tegaya gobol ka gobol ilmahoodiina aqoonin doonayn inay bartaan dadka iyaga eh. Waxaa u fiican u wanaagsan in ilmahooda ay daryeeshaan ka warqabaan ilmahoodu inay xasuusnaadaan hadday doonayaan iyagu laftooda in lasoo xasuusto markay duqoobaan. Markii berri aada duqoowda waayeel aada noqoto waad u baahan tahay daryeel iyo wax ku garan qabto seed ku heli marka waxaad ku heli karta waxaa weeye in adiga laftaada ilmahaada mataqana aada daryeesho. Marka ilmahaa daryeesho yoo asna ku daryeelaya oo ku garan qabanaya laakiin hadduusan ku garanayn muxuu ku daryeeli. Marka hadda aabahan gabadhaas waa iska raaligeliyey wuxuu yidhi adiga mataqana da-da aa sheegaysa iyo xilligaasi ma ahan iga raali noqo adiga ma tihid laakiinse ilma iga maqan. Marka bal odayga isaga laftiisa ilmaha ka maqan yihiin soomaaliyay halalo raadiyo qaabka u baafinayana mataqaana qofki garanayo ha kusoo hagaajiyo maxaa jamalka asaga ah ee laga baafinayo insha allah inaga maanan baafinin kolley odayga gadu jooga si aan maqlay. Marka haddii la raadiyo kolley waa la heli ciwaankiisi iyo halka u joogo. Marka insha allah isaga laftiisa waalid wey waxaa ka maqan wadda ka maqan halala xiriir insha allah. Daawad yaal intaasan kusoo gaabay barnaamijkan intaan kan mid kaxe kulmana haddii ay baydmo nabadiin.